waxaa la aasaasay 24-kii January 2014 waxaa loo aasaasay waxaa aasaasay gabdho beer yaqaana Soomaaliyeed kana baxay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho kuwaasoo soo dhameeyay culuumta beeraha saaga waxaa loo aasaasay waxay aheeday markii la ogaaday inta badan dadka ka shaqeeya beeraha Soomaaliyeed ama wax soo saarka inay yihiin gabdho ay u badan yihiin taasoo keentay in la baraarujiyo ama ay gabdhaha wax bartaan ka dhalinyaro ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin maanta in markii ay jaamacadaha soo dhameeyaan ay shaqaalaysiin ay raadiyaan walidi qof kasta waxay ku fikiraysaa intee ka shaqeyn lahayd laakiin saaga waxay sameysaa oo kala hal abuuro dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay inay ayaga shaqo abuurtaan khaasatan hadda ilaahay qeyr ha siiyo qolada Keel Project waxa ay keeneen barnaamijyo cusub oo ah hal abuurka dhalinyarada taasoo ah in ay dhalinyarada soo dhigaan fikirkoodii iyo waxyaabihii riyada ahaa ee qabeen banaanka ayna heleen projectiyo iyo barnaamijyo ay Keel keentay oo ku dhiirigeliyo inay dhalinyarada noqdaan kuwo hal abuur soo sameyn karo kuwo fikrada keensan karo iyo kuwo ku adkeysan karo keesinimo ay keeneen inay wax beeraan ama wax ay soo saaraan run ahaantii qaasatan annaga gabdhaha beer yaqaana Soomaaliyeed ka ahaan Keel waad ugu mahadcelinaynaa waxaan ka qayb galnay oo xusid mudan tartanka barnaamijka ahaa haatanna waa ku jirnaa barnaamijyada ay qabanayaan waxaan leenahay Keel ka saaga ahaan waxaan leenahay waan ku mahadsantihiin waan soo dhaweyneynaa waana ka faa'iideysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay.